السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دواذ مركز أصحابي كان الكين وقال عصوب. ما أنت قصدا نديس وقد بين دونا وحي كسر سنتا خطرت على ذا صاحبتنا ماذا يس برشة على إسكبر تبرع برشة ذا صاحبتنا ماذا سولق يا بين قف كاسد كبرت هل كاسي كسر لما تدبع توين. سأدرت قصدا نسيد وكل وحي عن بار سنتا فرين يدقنين. كورنتينا نقول قال الموضوع أنا هيلو بين دواذين الله صارت مقالك ما هسنيد. قصدا ما انت سوق عادين ان واحد عادي سنة كلابادي يكون يشيو توانكي واحنا كود عادي قبر يرو لقومك عابا كايلي هايوود كايلي واحد عادي سنة كلابادي يكون واحنا كود عادي وايكو سو بربارتي ميت كميدا كوبالادو كويا لانجريس كا او لقومك عابا لاستيشار كايلي واحد كميدا هاي تودبع روراي دالين والد كيد نولا شو قويس كيدن واحي هيد مدي قنو سوغان واحد باتانا عينا كدح جرين يضي يقويس كيدا يوالدين تيدا واحنا كون ولايد قبر ان الاد واناكسن بقل كيبا بقل كايلي سيدا قبر والبو دادي دا وحي هيد ميتش على سحاب تيدا وحينا هيد داد كان ميد اذو دحكا شو الله صاحب تعيد والبا سيدا وكلا وحي هيد قبر دانا ميتش عايو تلفون كي يكمبيوتر كا مر والبا نوحي هيد ميت كاكتفو وكسو موقع تبرا بلشدا كارهان وحي اذ قوة لايد قبر دان يرواني كبح جرين فيسبوك وحينا هيد ميسي تشوك تاو عصو تعيد والبو كاكسو وربح ذا هالكاس سيدو كلنا وحي كو اقبل جرتي البرخصية قدوهد عيل والبو سوع عصتها من اي دنين جنين قفك نصو دري عصيقا قفك ويهي صاب تاو سوع الصديبا عدي والبا يكسو اربح دنا كلي ويقبليسي تاريخ المركة يدلواتيين كو دي بيشا اكتوبر سنة كلابادي كو يشاي طوانكي قفا يا سوع الصديقا برد يرايد اي كايلي قفك نوحو هانين لقو مقا عابلو كدادي سنو وحي هيد مركاس لواتيين تدوسانو سيدا عادي دهايد كايلي وحي واقبشي سيد دك دقا daqiiqada kooban kadib noo xuso dareen ninkii fariin ugu sheegay inuu ka helay qaabkeeda oo uu ka soo helay kana soo arkay akoonkeeda dadka asxaabta ay wadaagaan kaliyaduna dhinaceeda maadaama iska ahayd gabadh yar waxaaba qanciyaar ninkii hadalka uu sheegay ninkani waxana iska dhaadhacsan qofkani uu aad u daneynayo uu ka helay yada ninka lagu magacaabay lookisna wuxuu ka badiyay gabadh yar ee damaantii waxa maanay qaabkeedii nolosheeda iyo wax walba oo ku saabsan nafteeda amaantaas iyo danayntaas aad ku badan uu siyaa ugeedna wuxuu ka kasbaday gabadhan yar kalsooni aad u badan waxayna muddo kooda hadlayeen sidan kayli iyo luuk iyagoo ku guda jira hadalkoodina luuk wuxuu weydiiyey gabadh yar ay su'aal ahayd imise jir ayaa tahay dabcan kayliyaduna waxay ku jawaabtay inay tahay 19 sano waxayna ka cabsatay inay weydan ninkana danayntan aad ka weyn ay u siinayo haddii uu sheegto ayagoo horanta daadeeda saxda isna wuxuu sheegay inuu jiro 26 sano dabcan dadiisu isaga markaas waxay ahayd 27 sano laakiin lama garanayo sababta uu beentan u sheegay oo iskaga jaray hal sano oo kaliya sababtoo ah hal sano ma sameynayso wax saameyna kaliya ninkan waxay facebook ku wada hadlay muddo isagoo arrin ku saas ku socday maalin maalma ka mid ah soo faafisay gabadh yar ee sawir sawirkan waa xidhan tahay dareeskii iskuulka luuk markuu arkay sawirkan wuxuu la hadlay gabadh yar ee waxaana weydiiyey ma waxaad dhigataa iskuul sawdigii sheegay in dadadu ay tahay 19 sano laakiin marka maadaama ay fashalantay beenteedii wax iska qaratay daadeedii saxda ahayd waxaanu sheegtay ninkii inay been u sheegaysay oo daadeeda dhabtahay tahay 19 sano kaliyana ay u sameysay sidan in aanay waayin isaga isagina halkii uu geli lahaa maalintaas xiriirkooda ama uu iskaga tegi lahaa gabadhan yar ama uu xitaa istaajin lahaa wada hadalka ka dhaxeeya wuxuu sheegay inay sii wadan doonaan xiriirkooda laakiin wuxuu sheegay inay aad uga digtoonaato ay ka feejignaato in cid ka mid a qoyskeedu ay ogaadaan arrinka iyadiina waaba kaasha arrinka sidii wax xaliyay ninkani waxaan u sii aaminteen ninkiisi ka badan sidii ay u aaminsanayd markii hore waxaan ugu ballan qaaday inay ilaalin doonto xiriirkooda sirnimadiisa dabcanna muddo ayuu ku socday xiriirkooda qaabkan ilaa ugu dambeyn uu go'aansaday loo kin la gaadhay xilliga uu ka gudbi lahaa xiriirkooda kaliya internetka ee uu gudbi lahaa inay wada kulmaan waxaan u sheegay gabadh yareed in maalinta ay taariikhdu tahay 13 bisha noofembar inay ku kulmaan gurigiisa kaliyaduna dhinaceedii wuu cajabiyey arrinku wayna aqbashay arrinkii laakiin iyadoo ogolaatay oo waafaqday arrinkii kayli haddana waxay wajahaysay caqabad ahayd in qoyskeedu aanay ogolaanayn in gabadhooda yar ay samayso ay ku kacdo arrinkan oo kale si ay uga baxsatay qoyskeedana waxa u sheegtay been waxaanu sheegtay in maalinta ay taariikhdu tahay 13 bisha noofembar inay maalintaas u tegi doonto ay la joogi doonto guriga gabadh ay saaxiib ahaayeen waxaanu sheegtay inay u tegeysay gabadh ay waalidkeed si fiican u yaqaanaan oo ay ku kalsoon yihiin si aan marnaba waalidkeed uga shakiyin arrinka waalidkeedina way ogolaadeen in gabadhooda ay baxdo ay u tagto saaxiibadeed waxaana la gaadhay maalintii taariikhdu ahayd 13 bisha noofembar aabaheed ayaana maalintaas ku soo qaaday kayli baabuurkii waxaanu sheegtay aabaheed inuu ku dejiyo meel wada ahayd sababta waxay u sheegtay in saaxiibadeed ay ku ballameen halkan oo ay goobtan ku sameyn doonaan tartan orodo iyo waxyaabo kale markay dhammaystaan orodkaasna iyada iyo saaxiibadeed ay wada tegi doonaan guriga saaxiibadeed si wada jira dabcan aabaheed wuxuu ku qabay gabadhiisa iyo sidoo kale gabadhan ay saaxiibka ahaayeen kalsooni aad u weyn wuxuuna ku dejiyey gabadhiisii barta u sheegtay wuuna iska baxay intaa kadib kayli ma sugin saaxiibadeed iyo cid kale waxaana si toosa u aaday gurigii luuk
halkaasna waxay ku qaadatay gabadh yar ee habeenkii koobaad guriga Luke. Habeenkaas oo ahaa habeen Jimca. Maalintaas maalintii ku xigtayna waxa uu timi Kayle hooyadeed fariin. Fariintaas oo ka socotay gabadhii Kayle saaxiibadeed ahayd hooyadeed. Fariintana waxa ku qornaa nooda gabadhaadu hana la saaxato habeen labaad. Fariinta waxa soo dirtay Kayle saaxiibadeed oo iyadu ahayd mid Luke arrinka Kayle oo isku dayseen inay qariso Kayle habeenka labaas ay ku qaadato mar kale guriga Luke. Iyada ayaana ka soo dirtay fariintan telefoonkii hooyadeed. Sidaa darteedna Kayle hooyadeed sidoo kale waxay ogolaatay in gabadheedu ay ka maqnaato gurigeeda habeen kale. Habeenkii labaad oo ahaa habeenkii Sabtida. Laakiin subaxii maalintii axadna in ku noolaa isla xaafaddii uu ku noolaa Luke ayaa isagoo subaxii hore orday wuxuu si kalsoo arkay telefoon yaalla dhulka oo ay aad u jajaban tahay muraayaddiisa kore. Wuxuuna isku dayay ninkii inuu waco la xidho nambarkii ugu dambeeyay ee laga wacay telefoonkan. Waxaana ka qabatay nambarkii gabadha daayar oo ahayd Kayle saaxiibadeed. Wuxuuna u sheegay in telefoonkan uu ka helay dhulka isagoo jajaban oo lagu soo dhuftay dhulka. Dabcan markana gabadh yareed waxay ku qasbanaatay inay wacdo qoyskii Kayle oo ay uga waran taarinka iyo wax walba oo jiray siday wax u dhaceen. Marka la baadhay telefoonkii gabadha yarna waxaa laga helay fariimihii iyo wixii ay iskula hadleen ninkii Luke. Waxaana si toos ah loo soo qabtay ninkii sababta ah wuxuu ahaa qofka kaliya ee loogu shakisan yahay gabadha yareed. Uguna dambeeyay arkay gabadha yareed ee Kayle. Wuxuuna qirtay in gabadha habeenkii Jimcaha ahayd ee la joogtay gurigiisa. Laakiin wuxuu sheegay in habeenkii labaad ee Sabtida ahayd uu saaxiibkii ugu yimid guriga. Saaxiibkiisana lagu magacaabay Stephen. Wuxuuna sheegay Luke in gabadhan Kayle ah habeenkaas raacday saaxiibkiisana Stephen. Intaa wixii ka dambeeyayna aanu hayn isagu warkeeda. Dabcan intaa kadib ciidankii way baxeen waxayna raadiyeen Stephen. Laakiin Stephen wuxuu sheegay isagu in lagu wanjalay arrinka sida ay wax u dhaceen habeenkaasna aanay ahayn sidan uu sheegay Luke. Stephen wuxuu isagu sheegay in habeenkaas uu Luke soo wacay isaga oo ugu yeedhay inuu ugu yimaado gurigiisa si ay ugu qabsadaan xaflad halkaas. Wuxuuna sheegay inuu ka aqbalay ugu yimaaday gurigiisii, halkaasna uu kula qaatay muddo afar saacadood ah. Kadibna wuxuu sheegay in maadaama ay Luke iyo Kayle ahaayeen qaar cabbay khamri aad u badan, inuu ka dareemay agtoogooda caaji sidaasna uga tegay Luke gurigiisii iyadoo ay la joogtay gabadha yareed isaga. Labadooduba waxay ahaayeen qaar isku tuurtuuraya arrinka uu midba midka kale eedeynayo. Ciidankiina waxay bilaabeen inay raadiyaan caddeymo ay ku xaqiijiyaan bal arrinka xaqiiqadiisa. Waxayna adeegsadeen dhammaan agabka wax lagu baadho iyo ayada tababaran iyo sidoo kale diyaarada lagu baadhayay kiiska. Waxayna heleen gobol yar oo mara oo laga ag helay gurigii Stephen agtiisa. Stephenna waa Luke saaxiibkii. Wayna qaadeen ciidankii maradii waxayna tuseen Kayle waalidiinteedii. Dabcanna waalidiintii waxay sheegeen waa xaqiijiyeen in maradan ay tahay maradii gabadhooda. Markana waxay dareemeen ciidankii iyo qoyskii in gabadha yareed ay wax ku dhaceen. Ciidankii waxay baadheen dhammaan kombiyuutaradii iyo moobilkii uu iska lahaa Luke. Waxaana laga helay moobilkii Luke fariimo tiradoodu ahayd ku dhawaad 500 oo fariin, halka telefoonkii Lukena laga helay wax ka badan 2000 oo fariima. Wuxuuna masaxay uu tirtiray Luke wax ka badan 3 jeer la fariimihii ay isu direen gabadhan yar oo ahaa masiijadii ugu sheegtay daadeeda iyo sidoo kale hadaladii uu islahaa waad ku xidhmaysaa. Waqtigii ugu dambeeyay la isticmaalay telefoonka gabadhan yar wuxuu ahaa maalintii Sabtida, saacaddu markay 9:00 habeenimo. Taas waa macnaheedu tahay wixii ka dambeeyay maalinta 9:00 habeenimo ay ku dhaceen gabadhan yar wixii ku dhacay. Baadhitaan aad u dheer oo lagu sameeyay Luke iyo Stephen kadib oo lagu baadhay guryahoodii sidoo kale jaarkii ninkii lagu magacaabay Stephen ay sheegeen inay arkeen habeenkaas ninkan iyagoo isdagaalaya gabadh yar, iyo sidoo kale caddeymo kale oo laga helay meelaha ay ka mid ahaayeen goobtii uu ka shaqeynayay Stephen iyo sidoo kale hareerihii gurigiisa. Waxaas oo dhan kadib ugu dambeyn Stephen wuxuu qirtay inuu ku xadgudbay gabadh yareed, kadibna uu dhameeyay oo gooyay nafteedii. Uu diiday inuu sheego sida uu dilay gabadhan yar, laakiin wuxuu sheegay inuu dilay sidoo kale meesha uu geeyay meydkeedii. Taariikhda maalintii 27-dii bishii 5-aad sanadkii 2016-kiina waxaa lagu xukumay Luke 12 sano oo xabsi ah oo lagu xukumay dembiga hadalladii iyo waxyaabihii uu kula hadlay gabadhan yar iyo sidoo kale yeedhmadii iyo balantii ugu yeedhay gurigiisa gabadhan yar ee 17 jirka, halka Stephen oo ahaa ninkii dilay gabadhan yarna lagu xukumay xabsi daa'im. Intaas ayna ku eg tahay qisadu. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna igu soo gudbin doontaan commentiga aragtideena ku wajahan qisada gabadhan yar, laakiin anigu aragtideeda waxaan oran lahaa dembiga ugu weyn waxaa iska leh Kayle, sababtoo ayada ayaa ku kalsoonaatay qofkan aanay garanayn oo been u sheegtay qoyskeeda oo go'aansatay inay saaxato ay u heyto guri aanay garanayn qofka iska leh. Sax waxay ahayd gabadh yar oo laga xaday maskaxda, laakiin haddana aragtideeda waxaan dembiga saaraya iyada. Sidoo kale waxaan uga digayaa dhammaan intay daawanaysa inay ka digtoonaadaan waxyaabahan oo kale, sababtoo ah sida mar walba la sheego nolosha internetka iyo social media-yuhu aad iyo aad ayay uga fogtay xaqiiqada. Intaas ayaan ku eegay hadawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channel-keena ogaal cusub. Waad mahadsan tahay.